munaasabad culus oo lagu daafurayay akaademiyadda midowga mufakiriinta isla markaana lagu soo bandhigayay buug uu qoray wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Faarax Xirsi ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Munaasabadan iyo si sare loo soo agaasimay waxaa hadallo dhiirigelin bogaadin iyo dardaaranba ka jeediyay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi kaasi oo sheegay in mowduucan ay dhalinyaradu kaga soo horjeesanayaan qabyaaladda iyo qaadka uu yahay mid loo baahnaa isla markaana aanay halkaasi kaga hadhin shayga qaalateen waa shay cudurka ah oo bukaanku waa yaadana ku ummadda caawa koow ha noqoto laakiin yaanay tiin dambaysan noqon aynu iska warhayno aynu isla nimaadno mowduuca caawa furmaya very important ka ah waa in la meel mariyaa ummadii ayaa darada caawa laga dagaalamaya qabyaaladda ahi waa in la meel mariyaa علي محمد إبراهيم علي دنانية يحبنا كمذا أكاديمية دايا كوربيحية وجدد يا أساسك لنعك لنا همبليو درويل كقريب بوغان لما قعبا حيسات دنبات قرانو يكوت المامين بوكا اللي قادك يا قبيالة أكاديمية ميدوغا مفكرين توردان يرداس عدنين كواركتين جودوين كانوا أساسنا لو حكمدا مقعدوا أكاديمية ميدوغا مفكرين جودوين كانوا أساسنا وحويا ويالينتا أورورينتا كايدينتا iyo bandhigista taariikhda iyo suugaanta ummadeena kor u qaadida hidaha dhaqanka iyo afkeena hodanka in la daahfuro oo dadka la horkeeno ama la soo bandhigo dadka hibooyinka dahsoon leh in la dhiirigeliyo oo kor loo qaado dadka mufakiriinta meel kasta joogaan dalkeen in la dhiirigeliyo lana taakuleeyo dadka halabuurka leh madashu caawa waa madasha daahfurka akaademiyadda midowga mufakiriinta oo gardaadinaysa caawa buugga saadambaad garan oo leeyahay qoraa Maxamed Faarax Xirsi waxa iyaguna ka hadlay munaasabadan xubno ka socday ururada bulshada iyo naadiga akhriska ee halkaraan gabagabadina waxa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyay qoraagii buuggan Cabsaaq Faarax Cabdilaahi TV qaranka Soomaaliland Burco.